iyadoo maanta shacabka magaalada Hargeysa ay isugu soo baxeen olole lagu nadiifinayo bilicda magaalada Hargeysa, ayaa waxa ololahaasi si weyn uga qayb qaatay iskaashatada gaadiidka cagaf-cagafyada iyo iskarogooyinka ee gobolka Maroodi Jeex ee Gobaad, waxaana ay si tabarucaada kaga qayb qaateen gaadiid tiro badan oo ay si weyn uga qayb qaadanayeen ololaha lagu nadiifinayo magaalada Hargeysa. Waxaana ololahaasi horkacayay Khadar Cabdiqaadir Kaarshe oo lagu naanayso madaxweyne Kaarshe oo ku suntan adeegyada danta qaranka iyo bulshada, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi, iyagoona saaka kormeer ku soo maray degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka socoto ololaha lagu nadiifinayo bilicda magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii ay ka hadleen degmada Axmed Dhagax oo ahayd halkii ololaha saaka laga bilaabay. Halkan aniga ku hadlaya magaca labada iskaashatooyinka gobolka Maroodi Jeex amba ururada iskarogtooyinka iyo cagafyada, waxaan u mahad celinayaa obaraytarada iyo darawaliinta iyo mulkiilayaasha gaadiidka iyo cagafyada ee soo ajiibay yeedhmadii aan ugu yeernay inay maalintan maanta ah 29-ka bishan ay olole nadaafadeed u soo baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa Axmed Dhagax baanu ka iba furnay maanta oo mina subax hore ay tahay inaynu ololihii ka bilowno maayarkiina uu halkan naguna kulmay. Gaadiidkani wuxuu ka kooban yahay 20 iskarogto iyo 2 cagaf, sidaa aragteen ku talagalkayguna wuxuu hal cagaf iyo 15 iskarogto. Marka waxaa ka muuqataa inay sayid gudaan fulinay ay keeneen dadweynaha degmada Axmed Dhagax iyo ganacsatadeeda. Waxaan leeyahay ku soo dayda Abshir Salxadiid iyo madaxweynaha oo sida runta ah karti fara badan iyo awood fara badan noola yimid oo gaadiidkoodii badka soo dhigay iyagoo aan Ilaahay xasanaad kaga doonaya iskaashatoonaya. Marka iskaashatada oo dhan, marka baaraka lafigo iskaashatada, xataa iskarogooyinka waxaan doonaynaa in ay wax ka qabtaan wax kasta oo ummaddu ay wada leedahay. Marka idinkana jasaakumullahu khayr wadsaabaad leenahay. Waxaan ka koobannahay oon goobta ku joognaa iskaashatooyinkii iskarogooyinka iyo cagafyada oo dhamma istiran. Waxa weeye imika 3 cisho ilaa 4 cisho waanu ololeynaynay annaga is-abaabulay, idinamay abaabulin gaadiidkii bareefadka ahaa. Gaadiid dowladeenaguma jiro, darawaladeenaguma jiro, cagafyadii iskarogooyinkii wuxuuba waa iskaashatadii gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu u heelannahay inaanu saaka magaalada nadiifino. Mas-uuliyiinta iskaashatada Gobaad oo ku guda jira kormeerkooda ayaa soo maray degmada Maxamed Mooge, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo bogaadiyay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ururka iskaashatada. Waxaan halkan doonayaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo ururka iskaashatada iskarogooyinka iyo cagafyada gobolka Maroodi Jeex ee magacooda loo yaqaano Gobaad, kuwaasoo si mug leh oo baaxad leh uga qayb qaadanaya ololaha nadiifinta ee ka socota degmada Maxamed Mooge iyagoo ku tabarucay iskarogooyin fara badan iyo cagafyaba. Waxaan si gaar ah mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa doorka muuqda ee ka qaateen ololaha maanta. Waxaanan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag insha Allah, iyo inay ka qayb qaataan hawlgaha nadiifinta ee soo socda mustaqbalka, ee aan ahayn kani kii ugu horreeyay, aan u noqon doonin kii ugu dambeeyna. Annagu waxaanu diyaar u nahay gudoomiye in tani noqonaysa tii ugu dambeysay, tii ugu horreysayna maaha. Saad nooga baratay iskaashato ahaan amba urur ahaan iskarogtooyin iyo cagafyasaan horeba kugula shaqayn jirnay, ayaan gudoomiye kugu ballan qaadaynaa 8 degme kale iyo degmadaadaba inaanu ka shaqaynay insha allahu tacaala. Waxaa naga kaaxiga oo qura yeedhmada iyo telefoonka aad noo soo dirto. Waxaad ka maqlo iskarogooyinkii cagafyada aan ku deeqnay litir shidaalna laguma shubin, litir shidaala kiriska dahadalkeeda xitaa shidaalna laguma shubin. Waxaan dadweynaha ugu ballan qaadayaa ugu baaqanayaa inay sidaasi laguga qayb qaataan. Anagu dabracaadkaasna dadku baa wax wada qabsan kara. Marka xuduudda shacabka iyo la isu geeyay dowladda ayaa wax hal qaban karaya, laakiin dowladna gaar wax ma qaban karto, shacabkuna gaar wax ma qaban karo. Waxa leeleey iska gurna waa xashiishkeenni, waxa laynoo diro waxaan inagu soo daadinay, wax cirka ka yimi maaha. Xashiishka ha ku qulin waddada, qaab baa jira loo gure. Intood ka qaadoon buuxyada ha ku soo qaribin. Shaqaalaha u gaara iyo qallaabigana ay wataan ayaa qolqolkaaga iyo qormadaada kugu iman. Waa kaasa sidaasuu nugu dhibisagoo fiuran. Intaasi kadib, gudoomiyaha ururka iskaashatada iyo mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a goobihii kale ee ay ka socotay ololaha nadiifinta caasimada Hargeysa, oo ay si weyn uga qayb qaadanayeen iskaashatada Gobaad oo si tabarucaada ololahaasi uga qayb qaadanayay gaadiid kala duwan. Garabkayga waxaa taagan xildhibaan Fidaar
oo golihii deegaanka cusbaaya waa ninka halkaa June degmada June baanu joognaa xaafadinaanu joognaana waa xaafadii inaani gaadiidka shaqaynayaana waa gaadiidkii iskaashatada gobaad cagafyada iyo iskarogatooyinka sankaagalka marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin operationka waxaanu u aragnaa operation guulaystay inuu yahay si aanu filaynana si kasii wanaagsan ayaa hawshan uu socotaa. Hadda garabkayga waxaa fadhiya ururka iskaashatada ee gaadiidka cagafcagaflayaasha gobaad oo runtii ka qayb qaatay maanta iyo mar kastaban u diyaar u ah inay shaqeeyaan, hadday nadaafad noqoto, hadday wada dhismo noqoto, haddii haddii jid noqotoba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa degmadii axmed dhagax ilaa saarta hiirtii waxaan kusoo kormeeraynay 8 degmo ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay. Waxaan filayaa haddaanu la iskaashatada gobolka Murwada Jeex ee iskarogatooyinka iyo cagafyada inaanu hawshii aanu ballan qaadnay boqolkiiba 99 inaanu fulinay, hawshiina weli aanu bartanka kaga jirno. Gudoomiye waa gudoomiyihii degmada Axmed Dhagax. Ilaa xalay waan wada hadlaynay, ilaa saaka salaadkii subax waan wada hadlaynay. Gudoomiyihii standby buu ahaa, annana standby baanu hayno hanti wixii aanu haynay gaadiid iskarogatooyin iyo cagafyo waxaan ugu soo xareynay degmadiisa. Mudane gudoomiye sida maayirku iclaamiyey annana aanu ballan qaadnay gacmowada jirba wax ku qabtaane wataa hawsha weli alaanka kuu socota. 2 cagaf baa kuu jooga, 20 iskarogataa kuu jooga, cidna kaama sad badna. waxaanan kuu ballan qaadaynaa maalin kasto taasoo kale ay jirto uu qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland wax laga qabanayo, caasimadda Hargeysa wax laga qabanayo, inaad ka warwar laato wixii imkaaniyad ah haday tahay cagafyo iyo haday tahay iskarogatooyinba. Runtii farxad weyn bay noo tahay maalinta taariikhiga inaanu ka qayb galno. Gudoomiye, maalinta horeysa ma aha, bilowgii baan la bilownay, maalinta u dambaysana noqon mayno. Sidaan hiiliyahooba ugu garab taaganayeen, ugu garab taagnaanayna annagaa istirnay, cidnama idirin, shidaalka iyaga annagaa isu qabna, shaqaalaha iyaga annagaa isu qabna, waa naftaada naanida hajabin un baa leena. Waa yacnii waa xashiishka baan magaalada ka nadiifinaynaa. Had iyo habeen waxaan loo garab taagnaa hiiliyaho, waanu shaqaynaynaa, tabaracaad baanu ku shaqaynaa dadka. Waxaan ku faraxsanahay 20 gaari iyo 1 cagafcagaf iyo 2 cagafcagaf oo ay noo soo direen iskaashatada iskarogooyinka gobolka Murwada Jeex oo gudoomiyaheedii iyo odayaasheediiba ay nala joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinaynaa inaanay hawshaasi inoo suurto gasheen ilaahay idinka hadaydku aydaan gaadiidkaas soo dirin. Qashinka intaa leeg ee halkaa laga qaadaynaa kamuu qaadmeyna saasay gudaafada u ahaan lahayd. Halkan imanka degmadii Maxamuud Haybe ayaanu joognaa, waa gacantii kaalinta sideedaad gacantii Cabdigahayr baanu taaganahay. Gudoomiyihii ayaana garab taagan, mudane gudoomiye ilaa xalay ilaa shalay sidii amar uu ku bixiyey maayirka iyo maayirka xogeenka iyo xogayaa fulintu. Annanaan hore ugu ballan qaadnay inaanu ka qayb qaadanno shaqada inaad naga hayso iyo inay wax nagu dhiman yihiin iyo inaad dheeraad hayso intaba waadnanu kaa sugaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda gaadiidleyda gobolka Murwada Jeex, cagafyada iyo baabuurta waaweyn iyo shaambooyada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba imika iyo ololaha uun maahee, anu markaan codsi geeyeyba way la shaqayn jireen horeba. Xariirka saar wararka telefishinka Star Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.